ko kaala iska araga marka idinku waxa samaysan sheerta iyo light wax u budaysiin bala dhaca een waxaan ahay aniga iyo shan caruur oo kale booyada iyo aabahay aabahay wuxuu ku dhintay een dagaalkii wuxuu ku dhintay sokeeye waxaan noqonay agoon agoon markaan noqonay ahooyadii baan la daara dhacaysay oo hooyadii waxay ahayd muqmadley muqmad bay ku yimid jirtay suuqa hooyadii maalin muqmad waa laga iibsadaa maalinna lagama iibsado alxamdulilah canjeerada yada muqmada san iska cunaayo qof dadkana duruufi haysaabana lama yiraahdo wax naga maqanba ma jiro quruxda yada qof kasta oo lacag haysto taajira anaga ka qurux badan aniga walaaladay waxa dhacday hooyadii guur way diiday adeerdeen waxay ku leedahay haddaanan ku dumaalaynin oo aad dumaasha aad diiday waxba kuuma hayna biil kuuma hayna dabar umuurag yacni noloshaada adigu dabaranay ku yidhaahdeen hooyo hooyo waxay tiri alxamdulilah ilaahay baa ila korinay wuxuu afkana ilaahay baa jeexayo wax la geliya la waayi maayo farxiya bas waxay tiri nambarka kanada lama qabanayo wax qoraal u qor walaalo waa la qabanaya qoraal u qor farxiya degdeg baa laga qabanaya hani forafa ka qabo lagugu dhufay ku soco waxa dhacday hooyadii waxay ahayd hooyo maasha allah tabaarakallah aad u adag laakiin hal dhib baa jiray annaga iskuulna lama geynin iskuul ma nala geyn because hooyo annaga waxna qur-aan naga bixiso waddankeenii meel kasta waa lacag adduunka bilaash ma jiro iskuulku waa lacag oday ku dhigaya madarasada waa lacag gurigaan deganahay karadu waa lacag hooyadii waxaasoo dhan ma awoodo jiingad baan deganayn bacweynaha hooyadii ma awooday inay iskuul naga bixiso bilaash waxaan iska degeeno guriga maan iska joognay far soomaaliga markaa aan barano dhulkan ku qorqorna a b c d da soomaaliga oo waxba ma aqanaqaan laakiin qur-aankaan baranay maasha allah tabaarakallah sidiisaan isaga ahayn guriga nagu dhegan adduunyadu ma sinna anagu waxaan deganahay guri sandaqada oo waxaan ku yidhi sandaqada xataa telefoon male waxaan ku yidhi deed habeenka xataa dabayshu markay wii tiri adduunka sida shanqarayaan iska degay laakiin waan iskala qabsanay oo dhaguhu way la qabsanay jiiqdii waxaan dhaguhu way iskala qabsadeen waxaa nagu dhegan reero taajiriin ah waxaa nagu dhegan halkan dabaqaan isogeyn sasaara halkan guryo bacweynaha anagu ma duruufaysan hal qofoo na salaamaa ama hal qof oo islaan heerkan soo eega ma jiro reer baa jiray sidaa nooga sii jeeday oo rabadaanta noo yimaado fitriga nasiiyo fitriga rabadaanta waxaa jira oo kaleeto reer ay hooyaday maaragtay muqmadeeda ka helooda muqmada geeriga hooya marka laacibeed ku haydo baaay ku qabtay markaasay ka iibsan jiraan muqmada hooyadeena maahayn dadka sheekada badan ee jaarka isku dardara suuqay ka imanaysaa dee iyadoo maantana aad bacad kaa joogto dallad yar kuhood cadaad hoos fadhida dabayshaa fadhida dee haddana intay wareegto dumar sheek kama gaadhe markay timaadana caw yariyo barkin baan udhigaa sandaqada horteeda iskala seexatayba waxaa dhacday ninkii dhulkan aan deganahay lahaa baa yimid dee wuxuu yihi muddaa deganayd shan iyo toban sana baa deganayd walaalay macaanay caruurtaada iyo adigu istabara maxaan ku dhahaa kirana idinka marawa gurigana dhisanayaa saddex bilood baa haystaa istabara islaantii maxaan ku dhahaa hooyo isku fiican muqmada kaibsan jirtaa waxay nagu tiri jidka anoo socday aragta habar seeta waan fiican han ku dhaha habar anaa marka caruurta ugu weyn habar seetiina waan fiican lahabar yar beyahan idin miminaan idin imaadaan doonayeen habar yare waxaan rabaa guriga qof ii hagaajiyaan rabaa gabaraan dhalay baa ii imanaysa gurigaan raba inay dahyada laiga bedeliya hagaajiyo islaanti anu marka waxaan adaka sheekada badanoo c d baan laqay anoo yar islaanti anu dahyadii la bedelay gurigii la hagaajinayaan qadara xaalkayagii xaafadii wixii ka dhacay ba dhan ku siiyey waa af dheereed waan af dheeraayo afka laba mitri bari ahaa wuxuu dhan baan usheeg waxaan ku yidhi habarre guriga waana laga saaraya saay saas weeyaan hooydeen waa miskiin waxa ma haysano xag ree abtina cidna waxuu nooma tarto qof marku duruuf leeya cidna ma rabto haddii xagga aabana de hooyo dumaashi bay diidayo nala wadana marka habar meel aadna ma naqaano xataa guriga haddaa aragto qof jiingad kareenaya ama aqal soomaali dee maye maxaan ku dhahay guri anu waxaa jira dhul allayoo banaan oo aan cidba degin baa jiro gabdhaha guri way si kale maqan yihiine dee dhulkan ma dhisan kartaan saan kuli hooyaday ma dhisan karto say tiri haddaba anaa idiin dhisaye maxaan ku dhaha hooyo miyay ogolaan saan kuli hooyo anu iyo inaan ku warramay kaa dareemin noo yara imo oo iska warwareyso oo la sheekayso hooyadayba waa nabad qabnaa waan caafimaad qabnaa balaayo ma qabno islaanti waxay uga bixi weydayba hooyo alxamdulillah anagoo caafimaad qabnaa haddaan soo kacnay alxamdulillah carurtu way caafimaad qabaan hadda qur-aan ka yimaade waxba ma qabnana maxaa allaan ku jirna walaa allaha ku barakeeya ii warna aduu islaantay wareys u kacday islaanti waxay waxba de intaan soo booday baan ihi waxbaan fiican ahayd unbaad gurtaaye guri waa lagaa saarayaaye gabadh waxaaba laga yaaba inay xataa gurigeeda qol naga siisa hadda ma banaankan seexanayna bahal kab ah kab halkan taalle intay igu soo tuurtay iyo labada garab dhabar dhexdooda igaga dhuftay web ay tiri naa dhaaf balaaya sida xun usoo kortay naanu kuma dhalina imaa la ii kaa bedelay
حتى أفدير الإسلام شاكيسين يمحوك صور حقدين بح أرضه شغال على قبصه هيه. ولا بحي شيء اسمه كون بقى إلهي بان كون داري وحي شيء اسمه رم بقى ها ولا على لكن وحن أدون كون نعم إنا بن آدم بريء وحن شعر حتى أنا الله يسن إلهي هرتي سينا كل دنتو إنت نقف بن آدم أعن قعن تواصل ديان لها وحايد دان تعني إلمها يقول هل كينا كون من لولكو نلقو لكن قبل دعاف كدير بان دلايا ولا علي ساسا شرتنين كوريكي سوود السنية تي مدة دورة 8 سنة أنا ونو داي الحمد لله لكن واحد يبقى طري هاي ستا انت عصد أنا بدي حقنا حقنا كمير بسم الله كيف حق إلهي بان كرد السنة هايو ما الله إما حنونتو لحدة الحياة بان قبع عروتي بقى أوشقا يستا عروتي دون ضدك دارس درس كاللسوة ضد قالة أفكا دير معها دي تنم بقى يقوي رف ديرا ولكن هي دانا وايران تقى إما كأي هرمون كيد يسبدلي قاين قاعد دي وساسي وقف دير توا ثالك هاو سيتر مي ولا لقيسو أبوا دي عاول هاد ماان تهتادو حيسو دول بنام باجرا أو آنا لسنين أو آنا محبا إي أولين لكن أنا أن كوردسو مثلا أنا كوردسو iskadeg tii hadal kale aad iga qaadaysan baan degaya laakiin intaad nista guri ma aragtay degi maayo anigu bilaash laakiin waa shaqaystaan way iska bixin kara lacagta kirada hadaad igu caawiso dhulkii ismihiin haa laantii waxa tiri waayay waan dhisayaa markuu wuxuu ku yeelaa gurigu sidii meeshii oo kale ma xaafada masaakiin uu ku yeelayo sida duruuf aan duruuf fahmayno oo guri yar yar oo jeengada iyo meel u dhadhow yahay xaafada boorboor badan oo سمو قديم ما عندي هذا مريكة ريكو تجيب أنا أركي مقطع كوسا واحد عضي إسلام تقولي قبل صار دستي واحد دستي نهار تقولي دي صار إسلام تميت بعيد أنا إنك صار الحمد لله تاي مي وهين ده العقد بس قولي أي غير كورة كيسو لكن قولي كورونا تينجت بكورة كيسي الباب مع تينجت بكورنا حقا قولي حقا دستي لا بقل أو بالفون هاسكال كيكو يا مسقل وحي بهاد بالبقعات العقد بيجلسي ويدين مشاركي بشي اللي سكب حيثك الرضي قولي أنا الأركين بدأ بنانك وحكا صعوه الحمد لله نوقر يا عابتا يدوان سكيها لك إسلامتي بحي إترها بريري دي جيس أقلي لي باتي وانكاها لأنوي طهر كي مركات كتما تقران كإصامر ويالك إغمير قولي إيحاب وحان كود عضاي ولا لغا أنا جيديو نعنعو إيبيو كسو عرر لبسا عيدتو لعكت ما أركت بشي أنا بانكسيني يا مشاهر بانكسيني لما عيشة مكان أسلام تشقد أقول بالعربي واحد ترى هو يدي ولا شيء بقى كتر هو مالك استمر كأنك كأن تقولي هو يبحر هو يدي أنت قبتي ترى هو أنا قل ما عند لنا الدل مش علي أما ما عرفت يعني صح ولا هذا له رفعت بلدي كسو كري because school بيد المجنين هو أنا قل مرة بقينا هذا الحين كورا مسكح ذكاء دلو المهم مسكح ذا لبك كريا أنا كدل أنا مرة هوي حقات التارم تعيش ويسكو يروح كور هوي أنا كعاوي أنا بقى إسلام تي مكان يسوي هوي واحد يقول تري إيار إما مالنتي إعاوي أنا العقبة قصينية هو يدا وانا كبا إسلام كرتيلا كوما أقلانا إسائي إما بيتري هو إسلام تاسا أنتقا وحيدا إيقو تبشي إنتا سان قصينية سيتري هاي هوي بعد عاوي نيسات بقرات إلا هذا عاوي سو خير الله قصي هوي وانا ما هاد سنتحي إسلام تي أنا وكل سوري سكوقة من بقين بقى أنتقا وأصوقة بتا وأشقية عبد قادر وإسلام بكالي سكارك ولا الله ذي محمد كل شيء إن السكول جاي أفرتي كلا أنقب حيو العقد السكولك ما شاء الله ما شاء الله سلام تقول تجا سلام تقول تجا سلام كلا شرط أي صاحبيهين أديك بإيد رتاع وحير بإيد دتا $100 $80 بحب إيسي سعيال كيجي لبسكي أدون كيجي أردن وحنا جم قال مشروع نمعد النورش يسكون كي هجاكتي إن عبد قادر إسلام تويل أدر شيء بايمت هيا وأوقش أنا كسوح كتر هوي قبرنا هاي أصدره في سنة هالكنا ويا رق رعة marka islaantuna maxaan ku dhahay wareeqa saxiyadu raaq u dhaweeyaan abood iyo rubudint hooyad ba fariid oo karsan muqmad aan ku sidir jirad keer jirad islaanta sameysay islaan muqmad balaay ku qabtaa dhashay oo fariid ah gabadhuna waa tan hadda quraanka ay barataa muqmad waa oodka bay ka wada ha oodka intaan fahmin Soomaal Maxamed intaan fahmin ku soo Cabdi Qadir oo wiilka wuxuu hooyo $100 baan siinaya bishii
oo aniga ajir ha ii ahaato bil walba, xataa haddaan inagu bixin waayo hooyo xaaskayga u soo diraysa haddaan bilaa shaqo noqdo, 100 dollar ballan bay iga tahay bil walba. Islaanta hooyadii u tagay ku hooyo muqmada markaan u baahday ii soo dhiib, bil walbana 100 baan kuu soo diraya. Wiilkii 100 buu noo ballan qaaday, xaafadaydu iska fiicnaatay, 100kayaga islaanta waxay i siiso noloshayadii. Aniga waxaan bilaabay islaanta markay islaan reer magaalaha dowladda Soomaaliya wax soo baratay bay ahaydo, waxayse ugu tara buug yar bay iisoo iibisiya qalin, waxay ii bilowday xuruufta hii xuu chaachi chuudaas la ii baraayo, marba xarafba halka laygu qoraa. Markaasaan sii xafidaa maalin walba intii adkaa tahay wax kale muudiba qayladaas hay islaanta kobare dhashay oo jaamacad ka dhiganaysay maleysiya timid oo shidan oo 4 hool iyo hambriga guban oo timaha qaybi u cas tahay. Aniga timahayga xataa abidka inaan meedho mooyoon daba mooye weligay iyo allahay timahayga xataa qayfi kama faydna. Waxaan jiray gabadho timaha qaybi ka faydan tahay oo sanka u duran yahayo siyaro xataa socod waale islaantii baan jugsiiyey, waa islaanta deeba saaxiib baan noqonay muddana joogaad 3 sano hooyo maana dhaa saytir hey hooyo hooyinka maada tan dhalay saytir haa hooyo ma meena muslin ahayn baan idhi saytir maxaa dhacay hooyo saan idhi sookale idhi in allaha maca jalaabiib maxaa hooyo gabadha madaxay qaawan tahayo talabaad masacba maxaa sanka u duleeliyey ruux islaam mayn ahayn saytiri waa reer magaal gabadh reer magaalahe afaarida isku gelin hooyo korka gooso. Hey, thank you team YouTube. So, salaant is kaga qaysan guys. Fadma Siciid soo dhaw. Ku soo. Ee magaalka waxaan moodaa anigu marka muqbaarad, ee magaalka wax dhintaan u haystaa. Hey. Waxa dhacday islaantii, waxa dhacday qosolka adduunka. Islaantii saaxiib baan nahay, waan la sheekaystaa gabadhii waxay igu tiri way idin dirsatay 2 cisho ay idiratay. Casarka waxay idiratay faanto, dukaanka waxaad ku tiraa faantada talaagada ku jirta, taqor saaran iyo soo dhiibaya, faantada talaagada ku jirta ii soo dhiibo. Waxay idirsatay macmacaan hebel, waxay idirsatay meelaha xalwad hariisad bay idirataa. Mar xalwad, mar hariisad, mar waxay idirsansaa maqaxi hebel, ma cunaysa cuntada guriga. Fadiirad ii keen, kan ii keen, hilib istaag ah, waxaan ku dhahay anuu maqaxiyaha ma garanay sida wax looga soo iibiyo. Gabadhii waxay igu tiri maalinta dambe dhegayso waa iska yar qurux badan tahay badna qaalib yaroo gacanta ku wata badna fawaa karan yar wejiga la marsado ma iska yar marsatid kan waa dalaali lahayd wax yar qurux badan baad tahay jirkaaga qurux badan bal inta iisoo tuurta iska marso markaasaan idhi ma jirkaa lagu bedelaa mays cadaynaha aa ilaahay kalarku ii abuuray iska bedeli maayo macnaheedu waxa weeye ilaahay ima qurxina waa is qurxinaya soo dambi ma gelayo. Horta waxaan weydiiyey su-aal baan weydiiyey hablayo maxaa isku qurxisaa sabab ila rogu isma qurxiyaan anagu saliidun baa marsanaa ama green baa saas ku dhahnaa maxaa isku qurxisaan waay quruxda u jeceshiin inaadna soo jiidataan soo maaha waxaa greenka loo marsanayaa waa rag waa rag waxaa fiidka loo roorayaa waa rag waa rag waxaa timaha loo fidhaanayaa waa rag adkaata ku soco meeraha burburi waa rag وارق وحد مركي وذاك الرفعي وارق وارق وحن بابي وارق وحيتر مرصو وبين هيا وحن كوري مرصي وحن كوري مرصن معي ولا على وحن شركي يقول بدلي جايو كانوا ويقل قال سو حيتر نا نرش أنا تقبح هاي سايو هو يدا بر عاون سايو عركة قلي سايو نرش يبقى كلا كعي سايو دقيسو نا وحن مرصي الريب بادي هاي إسكال كعي waan fikiray guriga intan waan fikiray waan fikiray waan fikiray waan fikiray waan fikiray waan diiday mar bay isiisay dhar qurux badan iyadoo leedahay isiisay hooyada u tag waxaan ku hooyay islaanta gabadhay dhashay jaamacad maleysiya ka timid ba hooyay meel maleysiya la yiraa garan maayo maraykanka talow ayay hooyay maxaan ku dhahay meelaha qurbaha ay ka timido dhar bay isiisay saytir u celi u celi dharka dadka laba maxay dhaw u celi bay tir hooyay dharkii baa u celi waxay tirnaa hayad hooyadaa u sheegina markaad ii soo socotay iyo soo gasho markaad guriga imanaysiya soo gasho oo intaad guriga meel ka geliso soo yara labiso oo adu gabadhii waxay i wadaba dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaane badda ii gelisay badna faata qofku markuu dawada iscadaynta ku cusub yahayna wuxuu noqdaa nooc kale gacmihii baan in yar mariye nooc kale alla kuwad wejigii mari nooc kale aniga qurux badan labiso suniyaasha ii hagaajisay xabad xabadii dhaadheereed bay iga jartay suniyaasha ii sintay koofeer bay gar suniyaasha midabaysa la ii soo mariya nooc kale socodka bedel bay tay guriga igu tababaraysay labada cirbaad bay ukun igu xidhay waxay ku tiri ukuntaas dhulka ay gaadhno iyo jabin adkaata faraha ku socod haye adkaata wallah dumarka sacadeeya dameer farow way kadaan
انت هو عدهاي انت هو سو كم دود هاي ودي مير فرو اتكات هاي هاي ساعدين ادي كده مير فرو وانا قلنا ساعة كسا waxay igu tiri ukuntaasi ma jabi kartaa tartiib faraha hore ku socod socodku waa inaad barataa sidaa misid miskaha kala bixi talabaad miskaha labada miskood waa la kala fogeeyaa sidaa u soco dhac dhac socodka bay bartay saa u soco saa iska siiyo kanoo kanoo gabadhi maantana ba sawir bay iga qaaday waxay soo gelisay facebook ay soo dhigtay aniga iyo saaxiibta wax saasan nin baa ku yidhi gabadhay bar haya أنت أنا تليفون مالي هي أنا هو يدي بحط تليفون ما هيصد أنا إسكت داية تيجي ده شيء حتى تليفون مالي أنا جالس أخذ لي هو يدي هو شقة حتى هل كاس يصف ده سوق ما رك إتما ده أنا جاي نوت ما ده يا أنا صو عيا تليفون مالي جورو جورو أنتر يلا يدنا ماله فينوس كعصر كي ما دم بس كوس فيا مرة أنا كتر ترى فينوس كسر ده لو أبان قاسي كوش ولا فر لما فرقا قاسا فينوس كي قاسا نشرة نايو نور دحيا لبعشة مرة كاس سحنا نايو تام فينوس كرو قانا أفوفنا aya wax ka seexana dib aan jeerada intaan garaac bow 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 ma seexana dib hatta marka waan yaraayo haday hatta duuduusha aan jeerada xiga ma galay iga dhigtay hey guys like to ilowdin like to ilowdin ugu shaashada ilowdin guys halmar 1 minute shakira guys halmar dhamaan tiin bay no shagreya halmar ino shagreya shaashada ino garaac guys thank you fahima war shagreysay youtube ka tiktok tan ay war shagreey thank you tiktok tan ay war shagreey تيك توك تنا حقور شجع إدريس thank you إدريس أنتي نشجعرين سا guys thank you نشجعريا لما أنتي هالمر شاشة دنيا نقرا guys لايك تنا صار يدكو هالمر وإلودين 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 شكل ومع أنتها وألف ليل وليل كوسع شكرا thank you guys أنتي نشجعرين سا كوسع نايا هيك قبلني بروح هيك كتر ورقة بدن وقبل يرام مسكين هو أنا بإنت هذا بربر أنا بإنت بربر يو كله وحمر سا gabadhan wax alla waxay ogtay mar waa miskiin reer yar oo danyar hooyada muqmad bay iibisaa wax alla waxay ogtay mar anaga noo timaada oo jaarnahay shaqo waxay ku leedahay waxa amara shaqaanti ka baxnaa wuxuu ku yiri adigu i bar waxay igu tiri wiil baan ku baray baan ku hooyad baan shaqo ku hooyay waxay igu leedahay wiil baan ku baray gabadhaada inta ay cadaysay laba nooc iga dhigtay oo markan xataa cad ceed oo waxaan yar cascasaaday wajiga hooyaday baan ku kala dhimanay tobar cisho iga aamusnay hooyaday markan waxaan marsaday marka dambe islaamaha kuur gabadh way weynaa taafada dhan boo iscadayaan iska daa maantana nin bay baraysaa gabadhaada hoy iga celi ganaayaa bay ku tiri daa waa yar daran tahay ay ku tiri inuu islaanti hoy waa nin qurbaha joogo oo gabadha uu kaxaynayaa irsaaqada ka hor istaagin hoy uu kaxaynayaa waan garanayaa anigu u daa ninka cabdiqaadir si kasta iyeeshe si kasta iyeeshe si kasta iyeeshe way diiwaan diiday abadan aslaxa markii dambe hooyadeena waxaan u arkay inay celcelinayso oo dee xabsi ay rabtaa kan igu hayso gabadhan lacagta haysta ma haysto mobile bada kadan haystaan mobile ma haysto waxba ma haysto waxay igu tirnaayaa dhageyso hooyada sharato iyadu way guursatay nolol bay soo martay waxaan ku sheegayaa maxaan ku raawaan baxsanayaa kowda anigu waan ka tagayaa reerkan Nairobi baan u socdaa waxaa jirta magaalo la yiraahdo Islii oo Nairobi xaafad ka tirsan oo kala kacsan maxaan ku dhaawan dhoofayna Mareykan baan tagaynaa diyaarad baan raacaynaa wax kastaan heleen nolosha inoo kala kacsa adigu doqonimo inta iska dayso ma baxaysaa ma israacana yes or no Nairobi Nairobi hadda kor waxaa ka maqan jiray xaafadii taajirinta kasoo guurnay Nairobi inay meel balaay adkahay oo dad ay caadi joogaan oo laga shaqaysto balan maqan jiray hansir hooyada intaad fakato markaad lacag ka dhargiso isla ka jeclaan doontaa iska tag haya guys inta soo qoraysa shakira intee ka hadlaysa youtube kana ku jirnaa tiktok tana ku jirnaa labadooda ka maqli kartaa reer tiktok caadi u dhiga barjoogeen ku soo waxaan ku idhi walaasha xun ku dhinay oo faan baxsanaya ayaan aqoonsigeena waan qaatay sida uu la soo markaan tadan guuyo u sheeg subaxii hooyada imkay shaqada tagtay aniga gabadhii israacanay gaadhi baan raacanay xagga mooyaalan ka wareegnay dhulkaan marnay wax kasta kharashka yara ay qabta ninkii ba kharash gareynaya iyo wadaa ugu ya Nairobi baan tagnay maran sii daalay balanbalay lacag baan lagu dhaafiyey adigu tagnay haddii kala kaas waxaa lagu odhanayaa kibanda kibanda tagnay Nairobi markaan tagnay xaafad bay nageystay xaafada is yaqaanaan is diyaaristay cabdiqaadir waxay igu tirnaayaa dhageyso anigu nin baan la sheekaysnaa adna nin baan ku barayaa ninkan la sheekayso ka dhamayso
وكشوكاسن موبايل كنا هرت موبايل بي بي سي سيم كار بي جرسي كبر دني مو اوغين انا انا فرصو مارق عاير اخري وان شكو دار دار او قصب يقول تايب المتعلمات بي مود مكي وحقوريس وحيكو قوري ساعديها در قرالك انا وحان اخري يا مقا عايق استغاشر مر هاي وحان كوري نينكي بي بارتاي نينكي ويرا هادلي وحيقوري وحكستان كو قبانيا وانكو دوفينيا مرايكم بانكو جينيا نين لعقلان شركات بانلاي هاي المعنين بسنس مانا بان هاي مرايك وحن كنا والله هاي انتا اصلا لعق بان هاي استوحك استخدم بان هي ظروف طبيعية شاكيس هويدا وان قد بحي هويدا قولي بان كوغو بسنيا اذيق انو لول بان كوغلين ايا وحا وايو شاكينا بقبر يار تحال او مركا ميلا هستيتو بانك اهدا اذن قارين ولو اي شاكت قبر يار باق هاي وحك استخدم بان هي او تعاش هي وكاس وحي ايجيسي كمافير بي ايجيسي تماهي هو مركي كوباد وقفك لدقو وكو ee kofer timi bay geysay dhowr color bay iga dhigtay timi waxba la igaliye laga soo jiido timi waxa iga dhigtay madaw iyo cadaan timi isku jira butter baa la xabada ku kufta la iga dhigay timi kala la igu dhex diray ma sawir la baa la igay dhac timi in baa la soo saaray ninkii hal albana sawir loo diray hay adigoo internet ku cadday internet ku duuday waa markii koowaad xataa waxa la imariyay afka faruuriyaha waxa imariyay sida qof dhiig la galay faanto oo kale waxa iga buuxisay balaay iga dhigtay ماشي أصور لي قال الدال هي شفك يرتاج بيتر نحذا نقود بيتر سا نحذا نقود شفك تاج طب هذا نكون تاج سيد قف ما عرفت سبرها لقاها يو كلام مسكها إسكالب تبي بيتر يو حاجة نورا نسيد أو تاج طب هذا يد نحذا نقود بيتر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هي صور بي ويسا صورت سا صورت سا صورت نينك يصور هذا وترتاي داك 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 نينك يحير قبل دوار با واحد واحد قدم ما يسا اللي جم هيك إيه أراسك؟ هيه. طب وش يقول يعني نقصود دنيا بقى هو يدي على لحد لا يسلان هو يدي لو تفرق قبل دي وكاس هو يدي على لحد حكول هو يدي وقل دم تليفون به هو يدي لوج يي حكول هو تليفون كعبصة وانك على صو هاد اللي هو ما أنت مجالك كتاعت كريسين تاعن كتجين هو معاني أبان كوم مقنعي هو يلا عقب ضم بقى أمطر حكول هو معاني تكان ما كوفري بل بان كون دي سوين نكنين بنقول سدي ninkaas ayaa yaa yaa guursanay wali maana guursanay hooyadii waan ka dhaadhic waan ku hooyay gabadha guurba u joogta adbaad 18 jirad guursatay hooyay ii duce hooyadii waxay tiray meeshan kula rabi halka ka baxday isma lahayn laakiin hooyay adoo naftaada uu sharaf waxaad ogaataa sharaftayda aniga laygu ka ceyriyay anoo yar laygu ka dayacay hadii maanta la yiraahdo gabadha ciyaal suuqba meel ku tahay anoo ana qeyrkii intii guurta ilmaha daadiyaan ay qeyrkii magaalooyin ka bacadleeyaan yaan banaan cidla ku fadhiisan ku soo koriyo ogow inay sharaftaydu gacmaha ku jiro haddii adun baa inaan bahdili kara oo sharaftaydu hoos u dhigi kara adun baana karaamayd hoos kor u qaadi kara en balwadna ha baranin ragna meel ha la fadhiisanin ninna guri ha kula kaliyoobin hooyo sharaftaa ilaahay ilaahay ka cabso salaadaada mar walba salaadaada ogow waad dhiman doontaa qabriga qiyaama dambeeyay eel yar bal isgeyn doona la qurux badnaan ma adduunka waa laga tagi hooyay shayga beenta la yidhaahna iska ilaali because qofku waxa la yidhi lagu yaqaanaa ehelunaarka bulshada been buu ugu sheekayaa dadka been buu ugu sheekayaa wax walba been buu ka sheegaa waa calaamada ehelunaarka lagu yaqaano hooyoy intaasan kuu sheegay naftaada iyo naftaydaba ilaahay xafido waana kuu duceeyay nabad ku guurgal hee ilaahay hooyooyinka inta dhimatay jannada inta nool caafimaad iyo cimri dharasay qof kasta hooyadii dhimatayna ilaahay u naxariisto haye intina hooyoyinka la joogtana ka ducaysta hooy intii nool yihiin ku saa sidii bay tir hooyo waayahay waxaan ku guri laba qolaba la soo kireeyay fadhi iyo jiif baa la dhigay kaar iska arag aniga waa la jixayay koofeer baa la igayay weliga qof jirkayga ma aragnaa halkana way soo gashatay gacmo hooyadeena way la dardaarantay waxay tir ruuxnay ag fariisanin gabadhii waxay tii waa dharkan iska bixsan dharkan xasaay oran samanka saytuwaal iskaraabiyo iyo adduunyo ku xuqay aroosad baartaysan ku leenahay xuqay walaal iga bax sayta lacag baa walaal igu siisay gabadhii oo lalaysaa bay soo gashay inaa dharkiyada gacanteeda igaga siibto waa maxay saaxa halkan oo xamaan bukhari baa la yidhaahdaayo wax meel ku kulo laqiiqaysay bay furtay xagaa lagu shiday qiiqa wajigaaga iyo jirka oo dhan waa lagu xuqay balaay ku xuqday baana dhiga fuq inta ciyaar suuqadiga oo reerkeyga iga soo kaxaysay maantana waxa tan isqaawi lagu xuqay cawradayda baan ku dhig lama baneen qof kale inuu xaq arday dhaaf baraha ku xaqday maamay walaal waa sida hal saac ay fariis waa sidii miiga lagaa keenay markaa
وديدي نك وحول بيسميس وحي تير دمر بان مهي أروس با تاي قفل بالا دقا أروس عالم قردن بالا دقا كن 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 أدو حلو ديبا أدو اللي نحن كود هاي وحل إيدا يين وكيالي يا قسالة دا اللي إيدا يين إنت كالا ليك حقا هي ما كان محل إذا كحقا وحال إذا كحقا لا أنا قوي اسمي حقنا اسكب بدي انت هي عربو ويسحقان صومالي نحب قرنين عبد خسهاري عربو ويسحقان هي واحد عضي عبد قادر وحنا على قبطية حنا هو حلي مري إلا شلبك قربها لابتا دبركا تمي هي أو تما واحد سكر هذا عند هذا تمي هندي بالا قد يقبل يلا يقول ده أبي وحل الأراس حفلة دي كاس كوات الله يبرأي وده جوارد يربح يقدر يتوسعد كين يبرتي حقا يروح حفلة ده عليه دقي عبد قادر ومحيد الله تهاي يا إيمان دوانا ما أنا قال نقانا ده تيمة كاتي كل واحد أبو الشيء يعني قاس يا أنا كل حاجة ودي كيف في عنتين ديتكتيف باتين وصي شيء تان شيء كذا أضي واي ما هي هاي ما هي ما قانا أضي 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 بس هو ذقريان تيم يوتيوب راح يسوق قريان أوكي ما هي يسوق قريسان يوتيوب كم أنتوا دوا بدين لما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أوكي الصحافة هل كنت كشرت تيك توك وكشرت إذا كنا حاجة يوتيوب كان بحاجة سبسكرايب صار سارة سبسكرايب كل عجمة هقف ولا لك أي تعلم تقول هرا الله وضع سو وريجة هل مرضع لنا عيال كان عطاء قدر هاي القصة قرا يوتيوب ك انت لايك سبسكرايب صار سارة Thank you شكرا ورطة ويا حسوس أنت يوتيوب كشرين guys هذا يوتيوب كسي لايف التوس كشرنا هذا يقول لي أركنا نقول يوتيوب كلايف كشرنا كلا حد نصاب بوقع هل مر حاجة أنا كاري subscribe to our Dakusi from TikTok and so comment to YouTube from TikTok already did with a subscriber. Thank you. That's good. So, so we're from TikTok, so subscribe to our Kusa. Kusa Shakira I've the glad to ask a Dumarumboha because and Gurgiban on the mint Gurgiban, so my man Gurguim for the Gansa of Fadia, Heneba Emerson, Osman for a halka waxa ka soo galay wiil bir ku booday ya hal bir wiil bir ku booday oo lugla adkaatay lugtu waxay ku go'antahay halkaas intay ku go'antahay en anigu ma diidin oo waa iska qadar ilaahay qof walaalkay oo lugtu laaday waa iska amar ilaahay laakiin waxaan diiday yaani khayaanada lugtu waa lug leen lug baa go'antay sinta garabka agteeda sinta ku go'antahay halka misigta agteeda ka go'antahay surwaalku un baa babanaya kaliya halkan sida leexaanti dabaysha luleysay xataa reer magaal buu amareeka buu ka yimid xataa alwaax masoobashan iyo bir bakoorad biskaga booday lugtan way la qabsatay waa lugta malaa isagoo yar laga jaray talo muux buu xaday mooji bakoorad buu ku booday dhaq dhaq waa halkan soo fadhiistay waxa kaaga daran bidaartu bidaartii loo dhajiray nacalaa kugu yaalay ilaa maskaxday leecaysay ayuu leeyahay ruux waa ruux si amar ilaahay baa abuuray waa khalaqa rabbi laakiin قبتي أو مذو وحقا ألكه صارنا سي أدروح بين هذا الأمي أكين وحوها فجعنا أرجع حنا صافر يستي لكن عدك وعدك نيك إلى هذا الشري مركز سوف يجي بيبي بيبي برايا كون طيب بيرك برنسك وجويس بيبي أنت أنكست كذا عن إدي ماشي قبض وقف دمان قبض مركو وقف وحنا حشوية وحشان سعيا وأنا أقول أو ما ذو هنيك يجوز لها أودي إلا ما لس كل شيء قاعد يقف قاموا كوج قليا من كوج ما قليا إن هالشيء استهاد بدار لازم حد يقول شيء جميل الكهوة بالحركة برا لو بحركة مودة على عقفة لكن أنا بدار إلا هالشيء استهاد حد يقول شيء أصورها دي صدري شرط محي هاي شو هو صورها دي عن قليل 19 أي بتوه عن قليل بهاي المرة يعني صورها ده أخوضهم بو أبديت بما يهاي المايا صورها من بنك أي برجع تموي تاني قبي بنا ترى بعد بقولي عند بمبا بمبا قرحة يساع يقول عضات تموي ولا هادي لقطنا فيلد بقى يجا جارو والله يجا تشرين ها تبين بمبا كذا رأي مية ها أوكي جاي سواحد ودينا نكا ما دام ود أراسي هو خيامي أراس كان مكوقن على ده تيم يوتيوب وحنا دين صوت تري يسوب وحنا دين صوت تري يا بول كتيم يوتيوب أنت تيك توك كتيم يوتيوب شو كتنا سؤال ولا أنت إن تيك توك شو كتنا وايد سلامة هل كينا لدك سلامة بول كيني واي ساتور كرلاي عشان ده إنه كرا على تيك توك إنه كرا عشان ده إيو يوتيوب كنا وحنا كل وريج دب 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 دب
waxaan ku yidhi yaa sheertu lacag ma haya kuu dhaha subscribe ku lacag ma waa free qofka walaalka ah yaa horaa loo qaada hore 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 okay team youtube waan isoo turay buulka yes waxa weey wan yeelila noona waxa weey wan ka arila no way ku soo waxaan ku dhaartay bambadaha kuu dambaysay wax kuu qarxay kuu dambeeyeen horta aniga ii soo dhawaanin dhegayso gabadhii baa kuu soo hadhay waxaan ku yidhi waxaad fashayba fashay adigu iyo walaalo hadda aniga ninkana isqabnay horaad iska baxa mise waad nala seexan caawana maya ma seexanaya laakiin dee ana guriga baan tegayaaye quraac baan idiin karanaya saan ku quraacda walaal maxaan ku dhaadaaye soodigii lahaa waxaa safaari ahaan baa loo keenaya maya ninka nin baan adeega u diray oo adeegii keenaya guriga laba jawaano adeega saan ku dhada adeega hadii lakeena quraacda anaa karin kara iska bax tdurba saasaad iga maaranta waad mahadsan tahay baan kuhi aniga adig waa inoo dambaysa sheekadeena iska bax wiilka waxaan ku horta dhegaysaan ku yidhi walaalo maqalka jiifka sixanisa mise fadhigan waan daalanahayo shan beri oo beriya galbeed lii wado lix facsay soo aniga naftaabay haysaba inaan iska seexdaan rabaa markaasuu yihi meeshaad seexisaan seexanaya gal baan kuuri qolka jiifka adaa marka horeba lahaayo googlada oradka gal baan kuri seexo waxaan ku adduunyada ilaahay macawiis bu iska hudhaqudhaqsaday macawiistiisu iska gashaday waxaan ku idhi bakooradan iyada miduu dhigayaba mahu iska wataa ilan waa lugtiisii labaade waxaan ku idhi marka qofku markuu maaragtay naafo uu yahayna dee waa laguma caayo laakiin inuu ii sheegay hadanu khayaano weyn baanu arkay wuu iska galay qolkiisa uu iska seexday fadhigaan iska seexday subxii baan soo kacay quraac baan sameeyey wuxuu dhan baan diyaariyey gabadhi baan noo timid xilliga quraacda waxaan ma odhanba baxdi waa qof dhan oo bini aadan isnaqaanay way fadhiisatay waxaan ku yidhi ma jecesha hadda inaan wada hadalno mise waa jecesha arooska in laga baxo markaasa tir maya arooska ha laga baxo gabadhani ninkan lacagta adduunka ayay ka cuntay ma fahanta waxaan ku yidhi walaalo waxbaan kuu sheegaya dhegayso qurxay ana hadda cunto si loo kariya waan aqaanaayo gurigiina baa anaa ka karin jiray nina aagad waxu tilmaamaysa adeegna mi ninkana sida loo siiyay waan aqaanaa cunte waxaad samaysa anigu arooska maadaama anu mahay walaalo maadaama sukaaya dartay adoo ajirkaaga waad qaadatay iska bax walaal guriga iska joog haddaan kuu bahaan telefoon baan haystaa anaa kusoo garaacay wiilkii baan waraystay waxaan ku ihi walaalo sababta aad iigu sheegi weyday inaad dhaawac qabto maxay tahay ood ii qarisay wuxuu yihi walaal qof kastoon u sheego inaan dhaawacanahay uu iga cararayaa ilaa hadda waxaan kusoo gaaray guur la-aan qof kasta lugtaas igu nacayaa bidaartu waxba malah koofiyad baaban gashta ama waxaan gashtaa cumaamad cidba ima oga laakiin inta ugu badan waxaa laygaga cararaa waa lugtaas magaaladan kaybina cabdishiis baaba layga yaqaanaaba maxaan ku dhahdaayey waxaan kuu qariyeyna gabadh yar markay igu tiri waa duruufaysantao waa kan baan rabay inaan lacagta aan siin lahaa qof beritoole ee xumaynaya inaan adiga reerkiina wax kuu qabto adna maadaama iska dhibaataysantahay ana xaaladan laygu nacay ayaan rabay inaan wax kuu qabto walaal macaaney waxaan u baahanahay inaad adiguna aadan igu nacin dhibaatadan maanta aan qabo amar ilaahay inaadan igu nacin walaahi si fiican buu kuula hadlay habloo ma la joogi leydeen marka maadaama qofkii saa fiican kuula hadlay quruxda badan leh runta kuu sheegay kuuri intaasoo sano waa guursan waayey waxaa laygu nacay lahaadka ilaahay dhimay ma la joogi leydeen kow mayba qaar soo qorayaan imaanka beela tala kuwaasi maxay rabaa man inay ku xaragoodaan ku soco waxaan ku yihi cabdiqaadirow waxaan ku yihi horta waa arrin adag baan ku yihi inaan islamarkaaba ku idhaahdo haa ama aan kuu ogolaado laakiin fursad may siinaysaa baan ku yihi anigu cidin u sheegi maa inaan isakaa dhexalka qofna waxba ku odhan maayo laakiin fursad ma isiinaysaa baan ku yihi aan ka fikiro haa buu igu yihi waktigaaga qaado cabdiqaadiro telefoon baan qaatay waxaan la hadlay gabadhii koofeerka gabadh baa jirtay iswaraysanayo aabbahay garanaysay gabadhii waxaan ku yidhi maanta suuqa ma isku racna kafee ma isla soo cabnaayo haabay igu tiri waxaan ku yidhi waan iska sheekaysanay ka war xaaji ugu fiican yahay anu markaa waxaan ahay yani waxa aniga igu saabsan aniga shaksiyada kalama wadaago gabadha waxaan ku yidhi inaan ree magaalimaan u weydiiyey waxaan ku yidhi lacala in ilaa baan ku yidhi hadduu intuu kuusoo gashado il ri loo geliyo ood isguursataan baan ku yidhi oo hadhow habeenkii markaas seexansan ishii inta iska baxay biyo ku dhex rito ma ka carar lehen soo la joogi lahay say tirmay waan u xilqarin lahaa maalin markaan baxayn in ishaan u gelin lahaa ta habeenkiina waan ku haysan lahay ilama odagaygiiye horteeda halkaa gabadha waxoogaa fikradan ka qaatay isaga miskiinnimadiisii walaaladay uu yidhi reerkiina islahaa uga faa'iiday iyadaa iska duruufaysane
waxaan ku dhig maxaad haysataa wuxuu dhahay anigu waa shaqaystaa waddankeena shirkad baan ku haystaa waana la ii shaqeeya dhaawacnimadeedana lacag badan baa laygu siiyey soo qofka keliya u qalma buu yidhi ee wanaagsan ee maanta daacad ah waa adiga buu yidhi xoolahayga waxaan ku yidhi dhul waxaan ku yidhi horta bal xoolahaaga inoo dambeeyaan iyo hooyadii waxaad siinayseen hadda aniyada isguursanay baan ku yidhi inaad ugu iibsatana ma aha baan ku yidhi xoolahaaga waxaad hooyaday u siinaysa hooyanimo iyo waalidnimo aad u siinaysa waa gooni laakiin aniga inaan kaa iibsado maadaama aad lug laadahay aan kaa gato xoolahaagii aanu siiyo waalidkay wax xaaraana hooyaday bacadkaasay la fadhidaa muuqmaday ka jeceshay baan ku yidhi wax xooggeeda ay kusoo dhacstay ee cunto laakiin xoolo bini aadan hooyaday maba jeclayn ee cunto wiilka waxaan ku yidhi horta waan ku cafiya baan ku yidhi oo hadda wixii dhacay way dhaceen ifura ku dhihi maayo laakiinse hal shuruudaan wataa halka shuruud maxay tahay buigu yidhi waxaan ku yidhi been dambe ha ii sheegin wax beenahoo dambe ha ii sheegin baan ku yidhi waxaad dhaarataa inaad saa hadda aan kugu qaatan ku ahay ku jikira inaadan la soo baxaynin oo qofkan hadda aan barti saas un aha waxba iska bedelin waan isdagaali karnaa nin inaagtu way isdagaalaan waan murmi karnaa laakiinse wax been ah iyo wax isbedelayaanan kaa arkin aniga in duruuf iyo in rafaad lasoo maro anoo yar baan kusoo karay soo hadda iyo kow niyatab iyo fikir karena ma karayaan ku yidhi tabar ciyaal intaan dhalo aan hooyaday ka dulgeeyo tabar uma hayaan kuyidhi hooyada iyadeeba teedi haysataa waa yahay buri numberkooyu ninkani haystay hooyadii buu la hadlay wuxuu xaggee degantihiin xaafaddii u tilmaantay hooyo laba wiila walaalayihiin buu u diray hooyo dhul ayaa lasoo iibiyey guri baa loo dhisay shan qola shantii qol iyo guriga waa la goglay tukaan weyn oo meesha dhexdeeda laga furay oo magaceedii iyo muqmadeedii adduunka loogu dhex sameeyey waxay iibinaysay oo dhan telefoon lagala soo xidhiidho walaalkaygii yaraa bajaaj buu iibiyey reerkiibu nolosha xagga hoose kasoo dhisay hay maasha allah hooyana ha u sheegin buu ku yidhi ilaa waxaanay ka dhammaadaan hooya erasoas maanta waxay tahay hooyani fiican baad guursatay saa saasuu ii taray aniga maanta lacag dhowr kun oo doolar oon gacan qabsiyan ugu isiiyey reerkaaga allaha kuu barakeeyo hooyo maasha allah gabadhii baan u yeedhay waxaan ku yidhi raalis la qadaynee waan u yeedhay waxaan kuyidhi dhegeyso horta saaxiibadday baad ahayd baan ku yidhi adaa isoo kaxay halkani keenay inaan kugu jasaarinana ma fiicno oo waxa qofka wax kuu taray lama iloobo laakiin ninkan lacag baad ka cuntay aniga saad iga gado laakiin nin fiican weeyaan baan ku yidhi lugtana waxaan ku yidhi beri aad baanba iga goyi kartaa allaahu aclam laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa baan ku yidhi waxaad adigu isu qaadi weyda kheyrka looma qaado adba lugtaad ku nacday baan ku yidhi waad guursan lahayd bikaso nin la-aan baa tahay baan ku yidhi nin kuma guursan jaamacaddii aad soo dhamaysa ilaa hadda dhowr soddon baa jirta maadan guursan baan ku yidhi maxaad u guursan weyda anoo yar aad ninka iigu dartay lugtaad kaga cararaysay baan ku yidhi haddana lacagtiisi baad cuntay horta lacag way kaaga dhammaatay baan kuyidhi maanta kugu dambaysay shan dambe waa lagu siiyo nool baan kaa bixinayaa kaarkiisii noloshiisana anaa la wareegay waddankii miyaad ku noqonaysaa mise anaad ila joogay anu bax koodha maayo walaashay baa tahay ninkan wuu noqonayaayo anaad iskana kay joogay waxaan cunaad ila cuni say tiri maya kuma noqonaya waddankii iyo balaaya ku noqotay adaa kula joogaya cabdiqaadirow ninkan wuxuu bilaabay inuu aniga biil fiican isiiyo gabadh ii qabto adeeg guriga la igu keeno waxaan noqday dadka walaca ku sakaraada waan sakaraaday walac waxaan ku yidhi dee biyo falaambo mooyaane cunta igama degeysa falaambo baa gacanta iga xidhan maasha allah ma dhahaysaan intuu ninku fiican yahay wakaase maasha allah ha dhahaan intuu ninku fiican yahay maasha allah ma dhahaysaan markuu xumaadana faarax luga baasto wakaa faarax faarax lama aamino adhowaad nacaysaan ku soco wiilkii wuxuu noqday wiil aniga ii fiican sakaraad baan ahay telefoonka igama baxayo waa anigan mantagaya waa anigan qaqdahaya waxaan ku yidhi inuu idaweeyo inuu maanta khadka iigu jiro uu icaawiyo mooye wax kale shaqadiisu maaha cabdiqaadira waxay samaysay gabadhi guriga igula nooshahay bishii sagaalaad markaan galay wuu yimiday guur saddex qolaan qaadanay qol iyadu u sharxay wuxuu yihi gabadh abaal badan baan aday u kaa dartay qolna aniga iyo isagi iyo nuunihi yaraa ilaahay wuxuu isiiyey subxaana watacaala ilahay igu saaqay gabadh gabadhii baan dhalay gabadha jacaylaan uqaba magacaan u bixiyaan wey magacyada dhanba iyada igala qiimo badnaatay magacan maymaykan uma qalanto magacan maymaykan ka daa magacan kana daa waxaan u bixiyey islaantii gabadhan hooyadeed ahayd ma garanaysaa ee caawisaye fiicnayd baan abaal uga dhigay waan waxaan kuhi hooye heblay gabadheed yaradan kugu magac daray allahooyo islaantii laba dhagooda yar rafiskeetay hadiyadii igu soo dhiibtay cabdiqaadirow hadday adkaanaysaa diyaar ma tihiin asxaab adkaatay bisa murda ka dhiga waan u xiisay inay adkaato waan u xiisay horta team commentiga youtubeka aad badan baasantiin tiktokna waa u xiisay commentigooda inkastoo weli ay hurdaan
adkaati bisa murdu kariga laayta na saara bulis hay laabina sharta ishaar iyo laayta ku soo abdu qadir oo gabadhi waxay bilowday inay guriga ku joogto ee dhar ku dhadagan inay xirato inay timaha geeska banaysato inay qof qasil marsato oo timaha ka dhigto sidii qof qasil marsado oo qarinaynin oo timaha labada geeska duubto ee waxay bilowday inay ku tiraado oo walaalkay baa taano adiga cawrada kaama qasnin qof hooyaday abahay dhalibaad yeelay mid tahay ee wax kasta aad ii tahay inay wiilkii ku tiraabay bilowday wiilku waxa uu ma arkay anuu igu maqan yahayba wiilkaana maxaan u ahay markaa raaliyo aniga marku waxay qabto xataa ma dareensiiyo lugta meesha ka go'an xataa kareen markaan u marinayo lugta waxaan ku dhahdaa kaba soo qaad adoo lugtii leh kareen baa u mariyaa anoo umur intaan ahaa caloosha wuxuu ii keenay maraykan markuu soo socday alaab markaan umulay caloosha aan ku xidho markuu suunka igu xidho caloosha ana isaga lugaha lugta kareen baa u mariyaa garbahaan u mariya waxaan dhahaa waad maadsanta ilaahay baa ii kaasoo diray baan ku dhahay gabadheed aabaheed baa tahay wax kasta ii tahay saaxiib baa noqonay waan isku fiicnaanay umushii markaan ka baxay wuxuu igu yidhi gabadh yar baa tahay waxaan dhalaynana waan dhalaynaa laakiin ma raba inaan ku cumri dadajiyo sida islaamaha soomaaliyeed dhakhtar buu igeeyey sawd c ku yaalo igeeyey doctor xasan wuxuu yidhi laba sano ayaa laysoo xidhay wiila joogay bil kadib saddex bilood kadib uu iska noqday ku noqday maraykankiisii cabdiqaadir ow waxay bilowday inay messengerka ugu qabto jacayl u sheegato laa xawla walaa quwata ilaa billaah iskaga daba tagteen hee jacaylna u sheegato waan qaldamay maxaan ku dhahdaa inaan ku diido may ahayn marka horeba inaad rabtay inaan ku diido may haddaan moodada ninsaan u fiicanna tahay kuguma dari lahayn gabadhan yare reeraha faqriga ka dhalatee gaajada kuguma dari lahayn anigoo in hebel hebelo la yaqaan oo aabahay nabadoon ahaa aabahay dowladda soomaaliya saanka ahaa aabahay cirka u rinjiyeyn jiray aabahay badda milix ku shubi jiray aabahay uu badda bilaale biyo ka dari jiray anoo aabahay saa yahay naagaan aabaheedii hooyadana bacadka muqmad la fadhida aabaheedna aaban la garanay muxuu ku dhintay inaan ku dara may ahayn anaa u qalmay nolosha maanta ay ku jirto anaa iyada daba fadhiya waan ku jecelahay anaa ka jir qurux badan qalad bay ahayd shalay waan ka tegayaa meesha inaan joogo ugandaan tegayaa bilis uganda ma igu imaanaysaa anaa ka jir qurux badana acuudu billaahi min ashaytaani rajiim haya gabadhaa magac usoo bixiya gabadhaa magac usoo bixiya qumaya miyaa magac kale usoo bixiya magac qofkii magac u bixiya caawa iphone buu igu leeyay habeen kasta idin badan qaada lakiin magac ma bixin kartaan ree youtube mushkiladaas laleedin waxaa laga yaabaa tiktok caawa in magac u bixiyaanayso ku soco cabdiqaadir waa ka bilowday ee tiri qoraalkaas u qorta u qorta u qorta u qorta u qorta aniga waxay igu bilowday inay igu tiraado kaala snapka heesas la duubnaayo caabka horbaxo snap baa la yeesho caalamkii ilbaxayo waxayna igu duubtaa bilaa filter bay igu duubtaa iyadana filter bay isku duubtaa ani video bilaa filter ay igu tahay isku duub iyadana filter anigu ninkan snap inay isugu jiraan oo dee weligood isugu jira waan ogaayay aniga waxaan ka sheekaynaysa iyada ani igumaba jiraba walaashay ma arka gabadheer baa u dhiibaa say tiraadaa maxaasha allah aabaheed bay u eg tahay tan kudhahaa ilaahay ii day xaajigayga wuu yimiday wuu soo baxay wuu yimid cabdiqaadir oo markuu yimiday maalin baa waxaa dhacatay heer baa iga xanuunsatay markaasaa dhakhtarka gale dhakhtarka dheer baa la galaa nairobi haddaadan ballan lahayd ballan aanan lahayn baa iska tagay saf dheer baan ku jiray gurigu kula hadlay markuu ku kuyir dhegayso walaale macaanay hadduu allaha alla yahay oo ummaddii nabi maxamed tahay oo soo sidood salaadid iska ilaali buu kuyiri gabadhaan miskiinta ah waan jeclahay naf kalena qof kale tabar uma hayo naag kalena ma rabo waan ku baryayaa nool baan ku siinayaa iska bax isagaasaa ku dhahay isagii baa kuyihi iska bax buu kuyihi gabadhani waxaan nolosheeda ku arkin iska bax shan kunoo dolar haddaad doonto qaado iska bax reerkiin iska tag aan reerkayga iga duduminin waan imid gurigii oo waxaan imid ay caadiska tayo anu marka gabadhan shaki waxa timaba igu jiraba waxaan ku yihi cuntaan kariyey tayar isagaa yahaya marka cuntaan kariyey salaad buu tukanay salaad maqrib baa la galay salaad maqrib buu tukanayey inanta yar baa aada u eeday qolkii ku jirta waxaan ku yihi naahebla maada inanta yar waa ka qaad cunta gacanta ku hayaa kor u qaad bay ooyeysa fitri maahaysata adaa dhalaye uu khaldiyi soomaa gays inuu gabadh soomaaliyeed oo gargaar u baahan ilaahay baa afar u baneeyey uu ku daadiya waa khaldan yahay soomaha thank you ku soco maxaa khaldan hata waxa dhacday
waxba imu sheegin sidii isugu jooga waayo kabtan iyadu ma markii gool jirtay adaa dhalay Hassan kur waa runta anaa dhalay salaadii buka baxana haya macaan iska dhamaysay waxago Cabdiqaadir waxay samaysay moobeelkeedii kas intay u furtay ay agtimeeda dhigtay ayay waxaan ku dhama la hadlaynaa hebla hebla way bay dhigaysatay moobeelka furan umban saa u soo qabtay moobeelkeeda markaas waxay u tidhi sawiradan naga duubay ma la faaray inaan tahay sawiradan saa ugu jiranay ma aqaana wixii gudbiyay dhinac message-ku xun baan galay ana marka af soomaaligay gudhu laakiin loof baa meesha ka buuxa loof waa messenger-ka laakiin anigu waxyaalahan badan ay isku qoreen qayb baan fahmi waayay qayb baan akhriyay horta macaani waan ka fahmay ubaxyo badan iyo loof baa la isku qoray wixii dhan baan fahmay waxaan sameeyay marka sawiraan ka qaad qaaday moobeelkayga waxay isku qoreen oo dhan gabar baa jirta building-ka degan ee korkiisa degan oo dadkan maanta raakeenayaha oo ku dhashay waddanka oo dagaaliska aago oo saaxiib mahadaacad ah gabadhaatu waxaan ku dhinayahay waxaan ii akhriy center jacayl bay u sheegana saasna jacayl buu ku dhisnay ku dhinaasay reerkaygan rabaa ee jacayl bay u sheegana saasan kun waa gabadha ila joogtay maxaa sameeyay haddaan dilaynaa bay tiri askar baa u wacayna dareys xidhan saana maya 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 askar raa u wacayna shalaba ninka iyada ay bartay iska daa isagii iyada saan isku agfadhiyun baa utay waxaan ku dhahay heblay inaad ninka adiga shalay aad bartay shalay maxaad uga tegaysaan ku dhi because jeez buu ahaa maantana isagii waad rabtaa ku agfadhiyaa sukaansanaysaa baan ku yidhi maanta maxay iska bedelay noloshii waa jiiskii weli maxaan ku dhaha qalad baa idinaan kugu daro waan jeclahay walaalay macaii adigoo maaragtay ii bahar baan ku caawiyay adigoo dhiban baan ku caawiyay ninka waan rabaa ninka waxaan u baahanaa inaad maaragtay de afar baa loo beneyey aan isla degno adnaha ku qabo anahay qabo adnaha ku qabo anahay qabo waa gabar walaashahay oo ogolow habla maydaan ogolaateen waa gabar walaashaya oo kaa dalbatay in yani u cidloo tahay xoogaa habeenkiina san qadhiina maqasha laga yaabaa ku soco waxaan ku yidhi walaalo adaad mahadsan baan ku yidhi waa casar dheer baan ku yidhi waad iska bixi kartaa waxaan ku yidhi taxi u yeedho walaalo intaanan kugu dhex rifin gurigan iska bax baan ku yidhi yaa intaanan gurigan kugu dhex garaacin iska bax baan ku yidhi maalkanu kasoo boodaysa kunti yar baan kuu sheegay gabadhaas iyadoo ku dareemin baan kuu sheegay naa walaalay macaanay gabadh baan leeyahay aanu ballan qaaday xataa hadday naftu inta ugu dambaysa iga sii baxayso inaanan naakale la guursanaynin iyada un baan rabaa qof kale ma rabo inantaa qurux badan ii dhashfiiri famili buuxaan ahay maxaa ii soo arkay laba naagood iyo buuq iyo jaqjaq xabadeedana iga badan aniga horey baan kuu shukaansaday iyada ma ina ogeyd waa maya horaan kuu shukaansaday waxaad ugu tiri gabadh baan ku barayaa miskiin ah oo duruufaysan anigu ninkiisa ma rabaad tiri shalay lugtaad igu eraday maanta maxaa iska kay bedelay waan ku baray orod naga bax dharkeeda urursatay lacag noolana kaama rabay eriday ka degtay way naga tagtay Cabdiqaadir wuu ii sheekay markay baxday wuxuu yidhi saddex sanaan daba socday buri lugtaas ay igu nacday maantana waxay leedahay buri waan ku rabaa ku jeclaa jacaylkaas aan fahm way xaasinimo miyaa markaasaana ku yidhi hadda ay iga sheekeen waxaas maashaallah sabardu kadhiga sheekadu waxay ka turjumaysaa qof aad waxaad shar u haysato ayaa khayr ku ah hablo badan ba waxay guursanayaan nin sigis bagle oo qurux badan markaasuu shalmadii dhaqaaqdaba raacaya inana waxay guursanaysaa qof ilaahay lixaadkiisii beelsiiyey oo isagoo aan dooran laakiin qalbi wanaagsan leh labadaa ka dooranayso inana aday kugu xidhan tahay quruxda iyo bini aadamka siduu u eeg yahay kuma xidhna wanaagu qofku uu leeyahay kafta kamagan ka nimaado wixii kaftana waa kaftan laakiin maasha allah ilaahay subxaana wa tacaala gabadh kasta nin saa u wanaagsan oo tii soo egtaba ku dhahda xaajid fiican ma lay horo soco ilaahay haydan siiyo amiin dhaha kollegood isaga baahantiin ku soco Cabdiqaadirow waxaan ku yidhi hadda inaga daa gabadhaas way baxday xaaji gabadhaas way baxday inaga daa iga raalli hawbi igu yidhi maxaan ku dhahayay berina suuqan isku raacaynaa istiyaari suuqan tagnay suuqa dahabkaan tagnay sadahab uu ii iibiyey townkan aadnay waan kuu dalxaysanay inanta yar isagaa ma arkay anaa xambaarsan isagu marka maadaama uu walxaad ka mid la yahay waxaan ku yidhi macaane moogta ani waxaad ila tahay baan kuri adaduba qorad baad xidhan tahay laakiin an xaggayga waa caadi baan kuri waxba uma arka ha u marayn ma marbuu iga dambeyn jiray uu diidi jiran iyo hor socdo oo uu diidi jiran lugta waxaan kuri dhegayso waxaani waa qadar allah maasha yafcal baan ku yidhi dhibaato ma aha baan kuri qadarka ilaah layskuma naco qofkaad qofkaaga jeceshahay hadduu xataa shil galo miyaad nacaysaa hadduu qofkaaga od jeceshahay uu xanuunsado miyaad ku nacaysaa xanuunka waa maya waxaan ku yidhi waxaan waa qadar ilaahay anu saxba ima muqo xakaama arko sow ha u arkin inaan ku necbahay Cabdiqaadir dahab buu iibiyey wax kastoo ii qabtay
هذا المي لبات بن أوركيس ولا هي ما شاء هوي الله. ذي معان هوي ذي معان بس طابق قرني هذا وحن هوي اللي سومينا هذا رمضان هوي أو تغنى هذا هوي اللي تجنا ولا على ذي سكول كويت ميين هوي ذي ما شاء الله تبارك الله قرح بدن وخذ هوي سك جورسا ولا ويتي ترى بلا جورسا يقطع بيترك فاهم كهذا اللي تجنا رمضان تا تيم أتكاتي وان قرك أسمع أكتي يعني كذا ورصاص الشكل يسوق بيه إيسو دعي حاجة جاسم إلى هنا يقطشون صعب تعال كي بتعال كهوارة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله شكد وحي هيد والله the best story بهيد اهو لبدي شكي لغا شكي با ادي لغا شكي راك كلا شكي لبا شكو او هبلها الصومالي ده حوغي هوغو انفعي بهاي الى هاي هيدو كو انفعو وحانا كترجمي سي قفكا سدو ايجي هاي اما مرادو حرين يهي انا نقيمي سي يو قفكو انا كترجمي لكن وقلبي قروحو وقلبي ما يفانتين قال الله يتينا وصارا وحنو هدنا قلينا فاضمة تماندو أو عاو إنو وضا شيكو ألف الليل والليلة شيكو معجزة شيكو أبو السوق السين هدو لها لها هل مرة الله يتصارا تيم يوتيوب إذا كان قاي سهل مرة شاشر دي نوغرا إنو شاقرية لما أنتين هل مرة إنو شاقرية مرة كلام كسوع اليو نمبر كا هني فور إفا حقه وصاكو قرن وماشا ألابتو حق ماشا كدل بني سين وي هدي أضيع تما تشوفي فات كوي على تي أما كسر اللعب تقول وكاب بودو تمو يكوش العيان هدي وش يا حوجا فينا نادي على تي ولا جاب بينا هدي حوجا بالبلار كنا قط تي ما كيا ده شيء إسكو سيدي ولا جاب بينا هدي حوجا